iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta qaaxada adduunka ayaa wasiirka caafimaadka ee Puntland waxa uu maanta xariga ka jaray xarun cusub oo lagu daweynayo dadka qaba xanuunka qaaxada taasoo laga hirgeliyay degmada Baargaal ee gobolka Gardafu. Warbixintaas waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garoowe. munaasabadan xariga lagaga jiray xarunta lagu daaweeyo cudurka qaaxada laguna xusay maalinta qaaxada adduunka oo maanta ku beegan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Gardafu Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed, tuqa degmada Baargaal Abuukar Axmed Yuusuf, odayaasha dhaqanka, howlwadeenada caafimaadka, haween iyo dadweyne kale. Doktor Cali Xasan oo Cusmaan, maraayaha mashruuca xakamaynta qaaxada Puntland, ayaa ka hadlay goobta ayaa ka warramay cudurkan isaga oo sidoo kale inaysan qarsan cudurka qaaxada oo ay tagaan xarumaha si looga daaweeyo. marka maanta wacyigelinta ayaanu pressure ka saarnaa oo ah in dadka TB-da saga shakisan oo 27 iyo ka badan qof isku arka inay xarunta tagaan. xarunta baaritaankeedu waa lacag la'aan, daawaduna waa lacag la'aan. kaliya inaad adigu tagtid oo is soo baartid ayay ku xiranta. marka waxaan u malaynayaa safar dheer in la geli jiray oo boosaaso meesha ugu soo kaysa boosaaso la aadi jiray. kharash badan la geli jiray, maxaa la dhahaa, rafaad badan la mari jiray. haddii marka gurigeenii la idinku keenay maanta barnaamijka saasa, waxaan malaynayaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Istanbul baa waxay tiri waxaan rabnaa wixii lagaga soo leexday laamiga inaan halkan ka helno. waa mid ka mid a wixii dadka laamiga joogay. halkudhigga sanadkan ayuu ku sheegay Doktor Cali Xasan oo Cusmaan inuu yahay raadinta bukaan qaba cudurka qaaxada si looga daaweeyo loona helo qof caafimaad qaba. maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gardafu waxay goobta ku soo dhaweeyeen wasiirka, sidoo kalena waxay u soo gudbiyeen baahiya caafimaad oo deegaanku tabayo. marka waxa weeye tiibishada wax weyn ma ahan sidaanay u sheegnay oo dhaqaatiirtan hore inay ku sheegeen, waa wax yaro basiida. laakiin marka qarsatidu uu qarsanayo xaqiiqdii oo ummadoo dhan reerku kaa burburin oo darisku burburin oo shacabku burburin, insha allah intaan kaa la gaarin qofka bini aadamka kolley waxa weye wasiirkii iyo dhaqaatiirta kalena way sheegay, wasiirkana way iga dambeyn doonaa. waa wax fudud. baahida caafimaadka waxaan u baahanahay isbitaal guud. haddii xiji waa aragtay buurtaas aa ujeedid oo dhan waxaa degan dad badan, dadka magaalada ku nool saddex jibaarkood baa ku nool xoolo dhaqato, xiji baa ku yaalla, waa meelaha maarta camuudka u ah dhaqaalaha magaalada. marka dad camuudkaas aanu meesha ku hayno, dadkii hadday ka soo dhacaan ama dhibaato ay ku timaad accident waxay imaadaan MCH-ka baddaas oo dadku iyaguna u risaaqo tagaan. haddii wax incident ku soo dhaco waxaa loo yimaadaa MCH-ka. wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay habka loo kala qaado cudurka qaaxada iyo inuu yahay cudur si fudud loo daweyn karo haddii daawada la joogteeyo. wasiireenu ayaa sheegay in wasaaraddu ilgaara ku eegi doonto goobaha laamiga ka durugsan sida deegaanka Baargaal, isagoona ballan qaaday inaysan dadaal kala hari doonin sidii loogu istaagi lahaa wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada. inaan maanta Baargaal joogo aan kala qabqaato maalinta xuska adduunku isku raacay in lala diriro bahalka cadowga nagu ah, waa cayaanka bakteriyada ee malaariyada TB-da sababa. magac bay leedahay waxaa la yidhaahdaa mycobacterial tuberculosis. haddii aan maanta kusoo guuleysanay wasaaraddii iyo gobolkii iyo degmadii iyo bahdii caafimaadka iyo dowladdii in xaruntaas aanu halkan ka dhisno, ogaada gobolkan wuxuu ka mid ahaa boboladii waagii 18 gobol dowladdu ay maamulaysay Soomaaliya haysatay, wuxuu ka mid ahaa gobolka labaad ee ugu TB-da badan ee Soomaaliya, waa gobolkii Bari la dhihi jiray. maantana wuxuu yahay gobolka ugu TB-da badan ee Puntland. 8 qof oo la baaraa 1 qof laga helay, macnuhu maaha dadku inuu caafimaad qabo. bahalkan aad buu nagu faafsan yahay, baadiyaheennii buu ku faafsan yahay, meelaha fogfog aan la gaari karin buu ku faafsan yahay, waa inaan ka hortagnaa. ciyaar kubadda cagta ayaa galabta lagu wadaa inay ka dhacdo degmada Baargaal oo lagu maamuusayo xuska maalinta qaaxada adduunka, waxaana sidoo kale ciyaar munaasabadan lagu maamuusayo shalay lagu qabtay degmadaas ku shuban. maxamed saciid, somali channel, garow.